سعيد وانا اكسن. عيد مبارك. عيد مبارك. كل عام وانتم بخير. عيد مبارك. وكل عام وانتم بخير. عيد مبارك. عيد وانا اكسن يا عراه يا كلبا وحاي هل كدغيو مرحبين اهمانت او اهي سومالدا كدقن دلكن سويدن غارهان مغالدا لينك شوبين او يغو ولالهودا كلا اي مسلمين تا ادونكا كلا قيب غلاي اوغدا صلاه عيد الفطرغا يا فرحه غاركا اي مالينكن مانتا حمبارسنت هاي سلادي عيد كديب ايا قار كميدا سومالدا سويدن وحا تي فيغا سومالي جانل او فرصدو سيي ان اي سلان هودا او سي مريان اهلدودا قرابدودا اي اصحابتودا كو كلا باهسن دنيدا دعلديدا magacay waxa la ilaashay Xuseen Axmed waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday xawo aabe Xuseen Axmed iyo walaalahay dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasta joogto iyo intii maqalkayga muuqatay aan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli aam oo aantu midkay ciid mubaarak Soomaaliyeed meel kasta joogto ga muslim meel kasta joogto gaar ahaan Soomaalida iyo waxaan salaamayaa beerta dheer iyo hooyaday hooyaday macaan Fadma Cilmi Cartan iyo aabe Cabdullaahi Salaaban oo ku magac dheer Casaan oo gobolka Tagdheer jooga وبالله التوفيق لما نلقى حق السلام يا فاميل كيغا ميل كستي جوغان عيد مبارك ما انتو اهمالين اد او وين امه الصوماليه امان عيد او هلكن اسكو يمي خلي هي عيد مبارك دمان امه الصوماليه ميل ولبا جوغتو خلي هي الهي دلكن ان نبدها نوغ دغو اد ما السلام يا هلكن حق السلام يا هويدي او جوغتو صوماليا مغالا مقدسه سوق بعاد وهلكي محمد walaalki Cabdiraxmaan walaashay Muno walaashay Maryan walaashay Farxiyo waxaan kula salaamayaa cunugteeda ilaa soo degan Sweden gaar ahaan magaalada Örebro inta kula aan buu taqeyra leh assalaamu alaykum markaa Cabdiraxmaan Qabil Qas waxa aad iyo aad u mahadsantahay maadaama aad maanta Eid al-Fitr ah aad munaasabad Eid al-Fitr aan kala qayb qaadanayo umada muslimiinta meel walba ay joogan qasatan dalka Sweden caasimadiisa shanada Linköping waxaan leeyahay umada Soomaalida ama umada muslimiinta meel walba ay joogan kullu caawantu bil qeyr waxaan leeyahay idan iideeda kuwii bashbashii baraar ku gara Allah inaga dhigo waxaan Soomaalida dawladda Soomaalida aan u rajaynayna in dawlad caadil ah oo nabad ah Ilaahay inaga dhigo aad iyo aad ayaan u mahadsantaa Cabdiraxmaan magacaygu waa Cali Cabdullaahi Korahay markii hore waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Somali Channel booqashada nagu soo booqday goobta ciidan ku tukanaynay oo ah Xigatoob Sport Hallka ee Xigatoob Schoolland aad baan ugu faraxsanahay maanta dhamaan sida qoraxda badan loo wada ciiday gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayga si gaar ah waxaan u sii salaamayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya magaalada Mirjicli leeyahay waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan ciid ciideeda caafimaadka ciid baan leeyahay magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac waxaan ku noolahay koonfurta Sweden gaar ahaan magaalada Linköping anoo ka faa'iideeya fursadan qaaliga ah ee na siisay maartay Somali Channel TV-ka caalamiga ee Somali Channel waxaan ka faa'iideeya inaan ka hambalyeeyo umada Soomaaliyeed meel kasta joogto dadka muslimiinta gaar ahaan dadka qaaliga ee Djibouti waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida bashbash iyo barwaaqo waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo aadan cawlad migil gaar ahaan waxaan ka salaamayaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ee maanta farxadda ciid al-Fitriga ciideysa waxaan leeyahay gabigoodba waxaan leeyahay kulli aam oo aantum bi khair markii xiga waxaan salaamayaa hooyaday Maryan Xamriita Geele oo Djibouti ku nool markii xiga waxaan salaamayaa gabadheeda curadeeda Linda oo iga soo salaantay wadanka UK oo TV-ga channel iga soo salaantay waxaan leeyahay aab salaantaada way soo gaarsiiyeen TV channel waxaan ku leeyahay aab ciid wanaagsan waxaan ku dhammaan salaamayaa caruurteeda dhammaan meel kasta ay joogaan Hanaan Radwan Litma City iyo Miguel baan salaamayaa magacaygu waxa la yiraahdaa Zakariya Maxamed Xanshi waxaan ku noolahay Sweden magaalada Linköping maanta waa maalin maalin aad aan u faraxsanahay waa maalinka ciidda muslimiinta aan ku dhaayaa ciid wanaagsan waxaan salaamayaa Abiyartay oo ku nool magaalada Caabudwaaq oo la dhaho Raysal Qorane iyo Xavier Rayhey kale waxaan halkan ka salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaan waxaan si gaar ah u salaamayaa oo kaga bilaabayaa xaaskayga Baar Bedel Cali Dhicis iyo eheladeeda oo dhan hooyadeed walaaladeed adeerradeed iyo intii ehel u aho kaloo dhanba waxaa kaloo salaamayaa walaalkay Cabdullaahi Sheekh Ibraahim iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisaba
وحن سلام يا دمان أصحابته ذويدل وحن لا هاي سنة كان سنة كيسة برواقو هي بش كوجارة وحن عيد مبارك لا يا هاي دمان مسلمين تدوني دعالة دجوكتو قارهان ومد صوماليات وحن سيقارة عيد مبارك أولا يا هاي إهلا دي دوك الجوغة دلك قديسي دبدي سبا قارهان وحن سيفي عنو سلام يا هاي دي مدينة محمود عدو ولالك عنشور عيسى محمود ولالك عبد الله عيسى محمود يحسسكو ذا دمان وحن لا يا عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن أمد الصومالية دمان ودرايا همبريوكو آدن عيد الفطرية ميل كستوي جوغان دليا دبدبا وحن لأن هاي وحن لأي هاي كل عام وأنتم بخير إلهي وحن كبريا يا سنتك سنتك صدمي إن إنو بشباش برواقو عافماد دولة نيمو يشعل كويني وحن دين لأن هاي دمان أمد الصومالية كوة دلك جوغا iyo kuwa dibadaha jooga intaba meel kasta joogan id mubarak kullu aam wa antum bi khair een ilaahay waxaan ka baryeynaa id ramadaan ayaan soo soonay wa soo dhameysanay ramadaan ilaahay dambi dhaaf inuu naga siiyo kuwa loo dambi dhaafayna ilaahay inuu naga dhigo dhamaan muslimiin meel kasta joogan id mubarak ba leeyahay halkan waxaan ka salaamay family-kayga وحنا السلامي أصحابتي ذا كنا الخيط قارهان ولي بخيطوك عيد مبارك بالي أصحابتي ذا سبحان لي هاي مسلمين تدوني ذا كنا الأردن عيد مبارك قارهان صومالي ذا وحنا انت كسلامي يا فاميلي جيجي وحنا لي هاي عيد مبارك فاميلي جيجي كل جوجة الدقمة دول عدو إن إسفاريا مقدشو أدس أبابا لندن لمان فاميلي جيجي وحنا لي هاي عيد مبارك صاحبكي بلقاس وحنا كل هاي عيد مبارك لمان عيد مبارك ثانكس عبد الرزاق بلقاس Somali Journal, Magalada Link Shopping, Sweden.